waan ladanahay alxamdullaah rabblcaalamiin kashiina xumo ka saara ma dhiman marka igu yaala oo wyngacantana kaagaga yaala nabarka madoobada iyo kuwo kaloo jirka ku jira lagu gaada a habenimoahad waaalaba wete midiyii iyo timahoodiiba gurigayga yaala aanka furtay bangadihiiwaa qanimeystay bay taagan tahaa dhegestayaal soo dhawaada meel kastaa joogtaan haben wanaagsan wabasmadani muuqaalka sii shaergare mel dheer ka tur habeen hore ayaan gabadhii maamadii eedada aan ka hadlay ee dhulbahante ee weerareen ciidan u wato ina si arag ama ina si carar hadba saautaqaan dadka qaarmara waa moodayaan been bay moodayeen oo wax aan sameeyey

arinta labaad horumarka kala duwan ee caasimada iisi ka socda khaatumo las anob iyo dawlada hoose qorshayaasha wanaagsan ee wooda iyo waxyaabaha i farxad geliyay qodobkana waa taawo doonaa ugu horeyn habeen hore waa idii sheegay maamo dhulbahanta oo caruur habar jecla idoora dhashay ayaa loogu arguday labadii nin ee habar jeclo hadama ogta e ay dileen milatariga dawladda isis khaatumo kadib markii ayfallaaga ciidamada ay soo gaadheen iyagoo koob iyo toban nin ah islamarkaasna gaado ah waa isku dayee inay aarsadaan maamo u dhaxday oo caruurtooda dhashay oo waxaal somaali waxy tiradaan waa dumarku waa dhaxdin baa layidhi bay weerar ku qaadeen ciidan wato mar kale waa ku cilinaya ina si carag waadgalada somaal afahyeenka suug iyo saanad bilaasha ama s sb waxa u taqaanaan waa habar jocdo markii dumarkii iyo haweenkii habar jocdo ay qurbaha joogay ku dulbaroorteen a lei maal walba labalaba laydiin dilaya war meeyey dhiigii warmeey fulan lan warmeey rawaayadihii warmeey markaas hadata laba nin dhulbaanta dilsuuqasoo gasteen aanigii fashiliyey iaiai taas waxaa layidi marki aan fashina tani socon mayso socon mayso inaa si arao lacagtaya cunis ma aha waa inaan usoo aartaa labadaadin am marka malacdo adaura midiyo eewaaurafashsh itu aatay bu halkan waxaan ku oga gabad dhulbahantaa oo aynu caruu ino dhashay oo laakin huwanta la shaqaysa baa jirta taa aynu kaga bilawno iaaa maamadii ba daba weerareen weerarkaa maamada ku qaadeen ee gurigeeda ku ekeeyeen oo ahayd galgal maama da sheeg magaceead waalayiada horena waa kusheegexaw cabdilaahi tuubaale baa layiada maamadani waxa dhaay abcubaanta caruurna waa caruur id aba aamaraa ye habarjacda

iyo wixii lagu soo weeraray i ciidankii ina sii arag waaba furtaba aamisaa waa la dagaalamay waa iska celiyya waa isku da gawracaa laai waa suurtageli wey awalle maamad gabar ku banaanta wale walle dhulbaantata wa qalasad wey way cibaadeys habar jee tala habar jecla maamada lagu weeraray tale io doorbaa lagu weeraray maamada maamadaa dhaxdinta u ahed ee u dhaxday wara soomaali gun haddaad maqasho waa idoor wey gun gun soomaa aaa mqashoya w s hadaa waxa weya caarki iyaga udhaxay ee dhaxinta ahaa ee caruurta u dhashay ee gurigooda joogtay maanan weerareen annaga kumaanku maa noo joog oo waa e hadi alakuriy carruur noo dhalay xaashaa wajudan gacan la saaro bal ila dhegeysta maamadi hadlasa ba ila dhageysta watan iyadoo markaas caddeynaysa qaabka loo weeraray sia isku difaacday

ilh baana i tayasiray waalaa alaba watee midiyihi iyo kabaho iyo tibahoodiba gurigayga yaala aan ka furtay markaa hooyo kefe waa nabad qabaa idinkuwa atabeebwaa anuuna iyo ka amaamdaba alasadba maamadaba darushadba waxay kuleedaha wuxood dha waxa gu soo weerareen wa tolka ogaa waa ka furto adna sabyadla kuma yaala idoor wulbaatiin taladii lagu weeraray idoor eemaamada lagu weeraray waa tale idoor been idka falsn majirto horena waakuhe mar laa gabadhaas ma idhiban laakin rag baan ugu aargudaynaa simba xaii wey taa ku biacada midawa idin sheega weerarkai aada qaadeen ee aad tale idoor ku weerarteen ninba waa laga hayaa gacantana lagama horey gaantana lagama horey dulkana lagama or mar gagedaba dhulka cda or ajid gacantana cidkagama horeso dhulkana cd kagama horeso at weer mayg marda lasoo kubaa aoo ajaa waaleeyaa gabdhaha dhulbahanta ee sharafta leh gobanimadae waa boolka alad laga buxin jira waa ujeeda ku uduaa wax lala xidida ma aha gabdhihiidi ka horeeyey ee quruxda ayaha lahaa ee boolka alad laga buxinjir uw e caruurtoodu dhalay kuwa ku dhexbaxsan waay omalidhaan ba uadanngumumda waa gungundhash cid ka guua ajiran laga guursan gunta lagama guursado gunta lagama guursado gobonnimada iyo qaayaha iyo soomaalinimada iyo dhaqanka dadka yaqaan baa laga guursadaa waxaa mar dambe yaa laga guursa guurkoodu hala takooro oo ha la ilaaliyo intii horen kale gaadhaha ahaao sababt aa gabahe ku baxsa ma barito barita ku baxsa mays haddaad guursatid oo dagaalu kuwan inta qiyaama ku hadsan a sunaan doonaane adigana sidaas ku dooxaa suma wa adigsa ku doox doon marka intii kuwo kudooxd ahd kuwa dhaqanka soomaliyeed iyo dhaxdinta wax ka yaqaanlacaafiywaana ka warhaynnaa maamada ia aara tokgarab gasaan loo noqdo maamada ola taagee hadeert meesa ka had galgal geesnimada aldha mark ladaweey baa dib loo soo celiy meesha ka hadalso qor lgud we marka maamadaa waa ka warhayn waana kasoo kaxen insha ala geesnimada mujisa gu abalyn maamda guuleso maamo guuleyso talab tale idoorbaa lagu soo weeraray waas iska celisa nin walba halkuu dhaqankiisa iyo ehelkiisa iyo wasiirkiisu yaa halku ka yimidbtaga idoordhr al idoorbaan lagu soo weerar waa a iska difaacd guul iyo gobonimo darushadanaa tahay oo qalso tahayla cades marka ia maamadana contactigeeda waa idiin raadinayaa waana idiin soo gudbinaa ia si maamadaa loo taageero loo caawiyo qodobkaan kusoo gabagaben c wae waxaa aada iisoo jiitay oo aan aada ugu faray maayarka degmada laas caanood iyo guud ahaan dowlada hoosaba horumarka kala duwan ee hortobenta uleh barnaamijka xukuumadda iyo barnaamijka golaha deegaanka degmada las caanood ee ah soosaarista magaalo qurux badan magaalo caasimad ah magaalo la tartanta caasimadaha aduunka aad ayaad baan ugu faraxsana runti acno waxaa ka socda laamiyo baa ka socda waxaa ka socda mashaariic waaweyn waxaa ka socda xarumo dawladeed oo dhismayaal ay ku socoto waxaa ku socda hadii lakul yahay soo kabasho magaalada jam bay noqotaa marka laga yimaado lixda makrinimo ilaa labay tobanka habeenimo magaalada laamiyada kala duwan ee sharcadu traafiadu waa muush weye dad ku dhow half million baa magaaladaas ku nool las canood magaaladani marxalado kala duwan bay soo martay waxayna tahay magaalada logu hadanhainta badan yahay dabcan magaalooyinka dhulka soomaaliyeed waxaa nasiib u yeeshay inuu caasimada maayer ka noqdo cabdiraxiim cali ismaiil oo maayarka magaaladani hogaaminaya sadexdi sane e ugu dambeysa waxa uu shalay sameeyey arin aan aada ugu farxay arrintaas ah in xaafadaha kala duwan ee caasimaddu loo sameeyo guddi hoosaadyo oo maxay ka shaqeynayaan guddi hooseedyadaas waxay ka shaqeynayaan horumarka xaafad weliba tartan baa dhici doona xaafadaha waa hebel waa hebel wa hebel degma hebel waa hebel tartan jl baa dhex mari doona horumarka xaafadee laami badan xaafadee horumar badan xaafadee nadaafad badan mata in guddiye hoose adii loo sameeyo waayo dowlada hoose waxaa ufudaansmarkaa inay mashaariic fuliso inay kaabayaasha dhaqaalaha ee xaafadaa kale magaalada ay si weyn u koraan u dhismaan waa ku bogaadinaa maayarka degmada waa ku bogaadinaa golihiisa deegaanka waa ku bogaadinaa dowladesi khaatumo in ay dhexda u xidheen horumarka caasimada waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay bulshada muwaadiniinta esasii kaatuma ee ku nool caasimadda sida dhiifoon ee lahaanshiyaha leh ee ay uga shaqeynayaan dowladooda iyo xubnaha ay markaas wakiishaan laas caanood waxay isaartay waddadii horumarka magaala cadow badan la wey waxay caasimaddu tahay maamulka ugu khayraadka badan dhulka soomaaliy maamulka ugu saanada hubka badan soomaaliya maamulka ugu shacbiyada badan soomaaliya maamulka ugu taageerada badan soomaaliya magaalooyina kale aysasi khaatumo ee caasimada labaadee buuhoodla leh ee degmooyinka kale leh waa in aada idikukuna halkaasi halka maayar cabdiraxiin ka soo dhalaa aada ka soo dhalaashaa waxa uu shaqadaa ku qabanaya maa lacag meel kale uga timaa waa casuurtii bulshada ka qaaday a waxqabad in noqda tuso taabs waabadnoqd wax bulsada wada aragto walo baany inad kudaymaayrada kala duan degmoyagu abuay buladaa wax lagu coleya horumarka meelaha ugu muhisa waa solar systemka waa aaa e lyghtka magaalada laamiga sharcyada si habeenki noqoto meel fiyghywaaaloo baahan yaay meelaa bulsdutimd aaloo baahanyaay meelaha buladakuranautimaad inaad dhistaan oo aad bulsaawaku celsa aarindareemayaada degmooyikaaatumo hadaad doonaysaan inaad shacbiyad samaysataan oo aaddib usoo laabataan oo dib ladinku sharfo oo aad dib u tartantaan dadkan waxqabad la taaban karo umadaku cl sida maayar cabdiraxiim walaahi suma wal aad baan uga helay qaabka magaalada a usocoto hadda magada laamiya ka socd dhismayaa dhanaaaaajaro inaaa dalkan i deegaankan ankais waa hadayna inagu wax dhisan cid kale meel kalenaga soo maangurin karta absuld ma jirto intaas kusoo gabgabaynaa waa ku faraxsanahay

dawladnimo aad idiku leedi haysataan kufara adeega ka difaaca cadowga dowladnimadiinaa haysta ku faana malyuun cadoo baa leedihin anjaaa mujaahidki waynaa halgamaag waynaa u sheegay maankina ku haya reer sc khatumo malyuun cadoo baa leedi hada ma ogti isku duunaada insha alahu tacaala guurig gobonimo khayr ba ara muqaala waka codsanya inaad sii sheer garaysaan oo meel dher ka tuurtaan